qayb kama noqono nooqaska egobolku iyo degmada celif weyn waa meel dagaalo ay ka jireen dadkuna waa iska wada hubaysan yahay insets yaroo dhacabaa lasoo sheegaya ciidanku way qabanayaan marka ay qabtaan laakiin si cunfi ah oo rasaas nool ah bay dadkii la dhacayaan taas ayaa lagu dilayaa hadda ninkan oo kale ugu dambeeyey waxaa lagu soo eedeeyy dhuxul inuu gubayey dedhuxusha waxaa jira loo diri lahaa coaashibaa loo diri lahaa madaxdaqamaed baa loo diri lahaa wasaaradii deegaankaa jogto tigiahayd laakiin in ciidan hubaysaniint tagaan ay ugu tagaan bartii iyo dooxii u joogay ay rasaas nool la soo dhacaan weliba baacsadaan ka daba tagaan isagoo cararayoabhimid ayandaitaa tal adii olwqougaaaga togta meelu ka kii aoiiin anbabl ar wankuadilasanhay waannu ka murugaysannahay waannu xanuun iyo dareen daqmashilenahayaan dee dadkaas dawladdoodii intay u tagto magaalada kaga dusho miyiga lagu soo laynagoo guryahoodii jooga o aan waxba geysanin cidna la dagaalamayn cidna wax digayn waad ogtihin waddanka shaqa ma jirto beere ma jiraan xoolihii suuq ma leh abaar baa jirta qofka qutuldaruuri buu ka dhiganayaa dhirtii inuu geedkishudo oo su wax u cuno weliba ninka kane caruur rajooyina buu haystay oo ku korinayay ugu garaabi maayo xaalufinta dhirta iyo iyo in dhulka wax la yeelo laakiin waxaanu doonaynaa xitaa dawladdu la timaadiyo wasaaradda deegaanku sidii dhulkaa loo badbaadin lahaa sidii dadkan dhuxusha ka shaqaynaya nolol loogu samayn lahaa iyaga laftooda in la shaqaaleeyo oo dhaqancelin loo sameeyo oo dowladdu siyaasad ka yeelato laakiin demaaha in dadka xabadda la dhacoo loola tago taanu diidaynaa waa taa waxaanu dawladda ugu yeedhaynaa dadkan